Wakiilka Xogeeyaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, danjirayaasha Maraykanka, Midowga Yurub iyo Ingiriiska ayaa kulan looga hadlay dardargelinta doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka iyo hufnaanta doorashada waxay la qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka ayay danjirayaasha iyo madaxweynaha Galmudug waxay sidoo kale uga wada hadleen arrimaha amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacaysa Galmudug, sida lagu sheegay qoraal lagu faafiyey barta Facebook ee madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka mahadceliyey taageerada beesha caalamka ee doorashada, waxaana uu ballan qaaday in maamulkiisa uu ka shaqeyn doono qabashada doorasho hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku cadaadinayaan inaysan mar kale dib u dhicin doorashada xildhibaanada golaha shacabka, isla markaana loo qabto si xor iyo xalaal ah oo dhammaan musharaxiintu ay ku wada qanacsan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal. Hadal. Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa Telesom.